ما عيركي هوري دقمدا بورمو إن مداه بانكاسو مقام ورباهينتا تانيا مركي حلوك وكدقاي أيا وحاو مانتا ورفيديانا دا وكلاها اللي قداها مقالا دا بورما اللي بان محمد حسين مرنا أيا وحاو سيابا كلا دوان وقاها اللي رشيسكا يقدوم ياشا سدح حسب قرن سومال لان أي كقارن مرنكي مدوينكي ودن بيبا ودحي ييكو آدنا قابسو ميدا دورشوينكا قول ياشا وكيلا دا يدقانكا دوقي هوري دقمدا بورما اللي بان محمد حسين مرنا ayaa isafgaradka xisbiyada waxa uu ku tilmaamay mid cid gaar ah u daneenaya isagoona sheegay in heshiiskaas uu luminayo masiirka dadka dega deegaanada darafyada Soomaaliland waa sidoo hadalka u dhigay heshiiska saddexda xisbi gudoomiyashoodu waan heshiinay ay lahaayeen shalay waxaan u aragnaa annagu hadda nahay dadka reer awdal mid dhinac ka raran waxa Soomaaliland sidi Axmed Yuusuf Yaasin sheegayba laba qof oo komishinka lagu soo kordhiyaa waxa yaalla waa wax ka weyn buu ah ummada wax tabanayay saamigii baa yaalla 2005 ilaa imika 2005 ee xeerku sidii madaxweyne ku xigeenka hore qeexay waxba lagu galay hay'ad maxkamad u jideysay hal mar bay marka arintaasi ma hamid haboon xaqiiqda ha loo dhaadhacan leenahay oo masiirka ummadda aha kale ee la degan beesha dhexe ee uu maqan yahay ha loo noqdo waxaad ogtihiin 2008 xildhibaan oo la soo dooranayo 2006 beelayhii in wixii ummadihii kale faamuur singiri ha noqoto ama dhulmahanta ha noqoto ama ciise ha noqoto ama samaroon ha noqoto ama ha noqoto gabooye ha noqoto waxbay tabanayaan sumallan waa la wada leeyahay haddii la wada leeyahay ummadaha wax tirsanaya xaqoogii in heshiiska lagu soo qaado ahayd oo saamigi ah haddii deed kuuni beesha dhexoon isku mashxarado aqliyad ma noqonaysa saddexda gudoomiye beel kale aad kasoo wada jeeda halkay laba qof ka hadlayaan inay cadaaladda eegaan oo ka hadlaan waxa ummada kale tabanaysa ka horreeya horta waxaan leenahay warniyahow fadhiga fadhi uga noqdo fadhiga waxa Soomaaliland dhex yaala laba qof uu ka weyn yahay laba qof wax kulishi lagu soo kordhiyo iyaan ku heshiino doorashaha lagu galo iyo doorashada markaa meesha dhexanba keligeed galaysa soddonkaas sanaba dad baa iyo nilala waddanka nila degan aad wax wada leedihiin hadii aad daran tirsanayna arintaas saddexda gudoomiye shalay ku dhawaaqayna dekuul aradka haana hadii xukuumaddu ku raaceen sida u socotay aqliyad ma noqonayso wa Cimraan Xuseen Aadan wararka muuqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.